بقالي رغبة كالله بو حق لي عيدك وحكمة إنا أحمد تير يانيك خضر لانقر الله يرادا يحكمة يا أنا أريد أوت قنا بقالي مقالي حتى ماشي وحكت عين لما تكي لومتير بوجه بتاعي ضد يالك أبو قدودي أمشي حالك دي قارب دين عاس بختي ورتك الحياة دي يلا هذا ود دين تالي وح لو قليا ومحمد يدرتي ون مالينيا من ولاد لوي معروف أنه وش يقوي كوين لحنا حق أولها ما يحرين إنما ضافك دوبتين مقعدوا ذا اللوك قرانيو هبل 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 اللوك قرانيو اي رقا مضاحتي دالين اي رقا قاركود اي رقا عيدا مضا الحكومي دالين والله وبالله وطلله حلبان محمد أبيب يوسف كمدا مضانا ياشا قراها وكلادا سومالي لان ووربهين تاكلاها اللي حلقنا واحرون تاكلاها وكلادا وحوكاها اللي شاقاقا دعدي ديگان كا روقي وكاترسان قبل كا أوضل سيدوك الوحو ودولو استيقى إسلامر كانوا سيادك ونقديي isqab qabsiga ka taagan cid dhisaysa dhismaha suuqa waahan oo dhawaan suuqu dabku qabsaday magaalada ruqiba ka hadlaya waxa weeyaan halkaas sagar baa ka dhacday 2018 beeri dadkaasi qaatay waa wixii qalbigeega taabtay maalintii halkaan joogay hebel oo iyo cod buu iyo macay buu ayay kuwa duqmeen nolosha waxba ka garanaynin sagar markii qaatay abaar ka dambay abaar ba jirtay maanta ilaahay sagartii wuxuu ugu bedelay meel u dahab ka soo dilaaciyay dahab yar oo lagu qoto oo meelaan iibsadaan dadkii beero dahabkii baa niman mas'uuliyiin dabcan dadkii deegaanka buuq iyo qayla ka yeedhay dadkii shacabka ahaa ayaa laga xiray dahabkii way gadoodeen magaalada ruq leedahay ilaa 20 kilomitir jirtaa meesha dahab ku dilaacay markay gadoodeen ciidan lagu meeriyay ayaa maalintii dambe waxa galay ciidanka uu xukumo in axmed tir iyo ninkii khadar laangara leedahay xukumaan ee aan arayid oo taqaan ba galay magaaladii حتى ماشي وحكت عين لما تكي لو متر بوجب تهيد دكتي يالك أبو قدودي أمشي حالك دي قار باب دين عاس بختي ورخترك الحياة دي يالا واتصوار كرتان والبينتو هذا هو الدين تالي قوح اللوك ليا ومحمد يدرتي ورم مليني من الله اللي وي معروف أنه وش هيك وي هل كان لقو مد دينيني معلمين تي سكول كدي يو كلاسي ده كجرا واخو اكو حران لكا قوري قاسك بدا حافظة يفتن ليه دن بالك يعني هالكي سافين روي ليه دن مدن مدح ويني مدن مدح ويني الرماع إذا مدى إن أنا آذ وقهد لما تشعلي دليله هو قنوة نقنهي كوين لحنا حق أولها ما يحرين إنما ضافك الدوبتين مقعدوا ذا اللوك قرانا يو هبل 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 اللوك قرانا يو إيه رقم مدح دي دلين إيه رقم غار كود إيه رقم إذا مدى الحكومة دلين والله وبالله وطلله حدان دم بيقعد اللقو قادين أولا دونتوني كمسكيكا ee abaartu ku dhacday ee beertiisii dadkii sagar ka qaaday intaad ka soo qaado bakiyo saldhigle oo xabsile oo intaba lagu hayn karo eed boor ma soo dhaafisay eed hargeysa keentay ee waliba macallimiinta iskuulka iyagoo waliba ya aqladi iyagoo la laayay lixdan qof waxay geysteen ma garanayo oo nahay naciib iyo qabyaalad wax ku sheegi karo waxaan leh ciidanka waxaan u dhisanay inaan iskugu atoorayna ma inaan isku dulmina ma waxaa su'aal ka qaba oo wax xishoonaya arsilay ninka madaxweynaha maalin u baad gaari sidoo darajada u bixiyo ciidamada ragii ciidankan aasaasi booliska iyo militariga aasaaskiisa lahaa suuqay wareegaysanayaan aniga constituency-gii soo doortay intaasoo dacwadood bay keeneen waxa la siiyaa darajada kuwa 2019 la qoray 2019 la qoray baa kaashan la saraa oo hoggaanaa kuwa 1991 ciidanka booliska lagu bilaabay oo taqaanaan suuqay fadhiyaan madaxweyne darajada lama siin waxaa soo dhan baa dul qaadanaynaa oo arkayna diideyna inaa shacabka la wadaagna madaxweyne ciidanka dadka lixda ka qof ee inaa axmed tir soo raafay inaa axmed tir dambiilayaasha soo qabto ciidanka la dagaalanka argagixisada loo sabeeyey magaaladana waa ogtihiin wixii ka dhacay ciyaalkayga innocent-ka ahaa ee sheekh adasuno dhalma dambi geystay muxuu ciidanka inuu ilaalin waayey muxuu ilaalin waayey ciidanka ciyaalkan adeerka waa miinay maxay geysteen iyagu haddii aada waxay ku eedeenayaan muxuu geystay ciyaalku maxay geysteen ciidanka ruqi lagaga soo raafiyo lixda ka qof maxaa lagu qaban waay kuwa war ilaahay ka xishooda oo umadda ka xishooda waa bil rabadaane dadkaa masaakiinteed laysana wada dhaawacan ee saldhigga iftiin lagu soo shubay lixdankaana waxa la yahay lagu celiyo magaalada ruqi gurmad bay doonayaan abaareed mid biyood bay doonayeen in beero ugu dib lagu soo celiyaa bay doonayeen daabki yaraa soo baxayna rag saraakiila intay ka carqaladeeyeen haddana la soo laayo halka la keenay dadka reer Soomaaliland way la soo arki karaan
dad kale la yeedhin cid baqtiye sidii loo garaacay way la soo arkaan dhaqtarkeel xayaad bayeelan madaxweyne hadaan ugu waa koogaysiinaya ciidanku inuu nimada afka duubtay saraakiishu ay dhaleen inay soo qabtaan baa ka wanaagsan intay dadka xoolo dhaqata beerleyda ee masaakiinta labadiiba abaar iyo daad ka qaaday inta la soo ururinayo la leenayo waxa ayaanayaanteed laga joogaa maalintuu dabkii weynaaye khasaaraha weyn u geystay caasimadda iyo guud ahaan qaranku u dhacay waxaan rabaa inaan arrintaa wax ka idhaahdo oon talooyina ka soo jeediyo sidoo kale waxaan rabaa inaan magaaladaydii araadka u jeclaaya ruqina maad aragtay arrimaha ka taagan maanta iyadana waxaan doonayaa inaan aan arrin aan wax ka idhaahdaan doonayaa arrimo ka taagan maanta ayaa sideed ku ah maalintii uu dabka hargeysa uu suuqeennii weynaaye waaheen uu dabku baabiyey si kastoo u dhacay dabkaasi wax badan kamaanaan odhan su-aalo badan oo ahayd in layska weydiiyana waxaanu golihiina fasaxba ku jiraa inaanu shacabka la wadaagno su-aalahana oo dee iyadoo golii fasaxyaadi cid la weydiiyo mas-uuliyadd iyo meel loogu yeedhaa ma jirto golahana waa kii warqad laga soo saaray la yidhi guddi shaqayn karaay ma jira la yidhi aad baan uga xumaa baylahdaa waxaad moodaa in laga faa'iidaystay marka hore waxaan aad u bogaadinayaa cid kasta oo gurmatay oo garab istaagtay dadka xoolahoogii dabku uu baabiiyey habeenkii dhoweytoole u baabiiyey aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wixii ay bixiyeenna ee xoog iyo xoolo ahana ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro intaa markaan ka imaado maanta oo maalintii sideedaada waxaad moodaa in lagu dul marmayo in laysku dul haysto dadkii shacabka ahaa ee halkii ay kala soo baxayeen bariiskooga iyo kirooyinkooga iyo noloshooda ay gubatay in lagu dul marmayaad moodaa waxaa muuqata inaan weli hal tallaabo la qaadin waxaan ahaa mas-uulkii ugu horreeyay soo jeediyay in la baadho baadhista waxay u qaateen inaan leenay kumaa dembiga galay kumaa meesha gubay inaan weydiinayna u qaateene baadhistu waxaanu doonaynay inay ka jawaabto meheradaha gubtay waa imisa hantida gubatay waa imisa darajo ahaan sida u kala sarraysa hantida meesha ku gubatay gruub a imisa way qiimahooga lacagta ka gubatay iyo guryaha iyo hantida ka gubatay gruub b imisaa ka gubtay c d ilaa laga soo gaadho ninka ugu hooseeya laga soo gaadhayo ayay baadhistu sheegi lahayd waxay sheegi lahayd dadku siday u kala danyar yihiin bay sheegi lahayd baadhistu waxay sheegi lahayd baadhistu oo guddigaa soo saari lahaa sida looga gaashaamanayo haddii dab dambe u dhaco waxay soo saari lahayd waayo aragnimo looga faa'iidaysto bacadlayaasha kale sida kuwii halkan ka dhacay iyo xaafadaha kale isku rarantaa ayay soo saari lahayd laakiin waa la sharaystay maanta oo maalintii sideedaada lama yaqaano boqolka qoys labaatanka qoys ama labada boqol ee qoys ee ugu danta yaraa ee bacadlaha hargeysa joogay ee aan hal dollar ugu hadhin hantidoodii miyaa taqaanaano cid taqaana meel ma ku sheegi kartaan may haddii shacabku wax gaadhsiin lahaa waxayd in liiskooga lala wadaaga shacabka tay oo la soo saarahayd lama soo saarin waxaa lagu murmayaa lacagta soo dhacday meel heblaayaha lagu shubo iyo meel heblaayaha lagu shubo laysku haystaa suuqaanaa naqshadaynaya iyoanaa dhisayaa laysku haystaa soomaaliduna waxay tidhahdaa dhicisku inta birta loo soo sido ayuuba nafbaxaa bay soomaalidu tidhahdaa waxaa aada u cajab leh inaan weli dul taagannahay khasaare halkaa ka dhacay mid ka weyn dadka wixii alaab yar u hadhay oo kumanaan qoysa waxay wadhayihiin ood dhiina ku soo aragteen dooxa weyne hargeysa xilli roobaad baan ku jirnaa goor daadku imanaya yaa la balmo shalay nafi kuma bixine labaatan kuna nafood baa ku baxayo maanta hadduu aad soo dhaco kuwa ummadda u sheegan iyo lacagta isku haystay maxay warki waayen khatarta intaa leeg ee dul oganaysa mar labaad dadkeenni dul oganaysa maxay warki waayen ma arkayaan laakiin indhahoogu doolarkay arkayaan iyo lacagta lagaga baaqayo meelaha kala duwan bay arkayaan waxaan se u sheegayaa maxaa loo samayn waayey dadka wixii alaabi u hadhay qorshayaasha waxaed in qorshe la sameeyo la yidhaahdo
انت هانتي او هدايا وحيا رو هري وامسا او ليسكو غلي يقانو كبعدنا ليرا دو هل كان جينا يوكو قن عصاني ليرا دو بيت او لوفرو بوليسك قرونكو كو يلال كان ان محال ليرا دا ان لينك بوليسك لوفرو او لوفرو قرون كالكا كو يلال ان محال ليرا دا حيرا دا ان برمت كعيدك قرون كالكا كو يلال ان لوفرو هالكا لقية دادكي اي كراتون تيريو ما دارت انت بشقة داك لبحي ميردوكي وحنا دو حي ورين وحنا ميلا ديغان بي وايل gudi gubar ka maxay qabanaysaa mara taaki karton ka la baxay ama kaariyoona la baxay aan la geynin meel ku ganacsaday la maanta raga faanaya buaya safi abe shaqo socotaali shaqaday qabanaya waa maxay tahay ee hayaan ila maanta 8 maalmood gudahood maxay hayaan waxay hayaan wasaaradda hawlaha gud baa dhisaysa mar marna wax dhisaysa dawladda hoosa dhisaysa la isku haya waxaan xusuusinaya waa xusuusinaya suuq argeysa gubtay muuna naqshadeysnay qorshee mala oo qorsheysay afar wado sida waxa uu maran bariyo iyo galbeed toddoba wadana waxa uu maran koonfur iyo qoyba maran qorshaha la sheegay wasaaradda hawlaha gud sameeyay samuxu yahay suuq argeysa qorsheysna ee markii argeysa la dhisay la qorsheeyay ama bilan raf la qorsheeyay wey wadooyin soddon soddon soo baxay suba maalintii dhawd markii jiingadii iyo dadkii bacdii halka alaabtii gubtay Soomaa meena shaqadii dawladda hoosuna dhismo maxaa la isku haysta dollar baa laga dhaxarkayaa baylata waxa soo jeedinaya in dadkii wuxuu hareen si dhaqsa ah loogu sameeyo meel ay ku ganacsadaan oo alaabta intii hadhi ku iibiyaan baa soo jeedinaya oo adii ay xusuusan laayeen mana dhulki banana inta banana arkaynaa mala rag baalo wala qaybsaday waan xusuusinaya wax banana maxaa la dhaa linka booliska wax banana garoonka birmadka ku xigeen halka UNDP agteeda banana stadiumki weynaaba banana wax banana hadii rabiid maayo een beerta xurriyada banana intaasiba dadku way iman karaan noloshoodana way ka sameyn karaan dadka caruurtooda ciidsiinayaana halka way tii karaan way ku ciidsiin karaan waxa soo jeedinaya oo meeshaba laga saaray shaqaalihii u shaqeynaya meheradaha gubtay meherad walba meherada ugu yar labayna baa joogay ugu badnaana meheradaha qaar 18 baa joogay 3000 oo ina kama yara xalay waxay la soo hadlay 507 diiwaan gashan oo is diiwaan geliyay la soo hadlo shaqaalihii dhalinyaradaha dadkan kale cid baa deyn siinaysa cid baa waxa maahay karayso meheradiyo waxba waan raray meelo yaalayn ina ka wuxuu yaalayn wuxuu yaalayn maalintii yoomiyay ku shaqeynayeen kuwaas miyeena dadka loo gudman yahay adduyadu waxay la barooranaysaa ee laynoola baroortee loo yaabanaa ee loo cabaaday adduyadu dhan u waraaqday maaha fuuqyada gubtay maaha dharka gubtay waxa laga waraaqay gaajada iyo macluusha ku soo foodlay dadkii waxa biishanayay ha noqdaa kuwii sida tooska u biishanayay ama ha noqdaa kuwii sida dad badan u biishanayay ha noqdaa bay adduyadu ka qeylinaysaa inaguna waxa isku haysanaa ayaa dhisiyay guriyay gurigu muxuu qiimo leeyahay haddii dadkii gelayay baa dhintaan oo gaajo u dhintaan hadduu daadku qaado labada kun ee qoys ee waran briishka ilaa iyo maxaa la dhahdaa halka maxaa la dhahdaa ka inta u dhaxaysa dadka waran hadduu imika daad hawd ka daayo soo dhaco yaa badbaadinaya soo berinaydin oran maayaan kuwii beenaalayaashii kuwii shacabka iyo saxaafadda iyo ummadda intay ka xishoon waayeen oran jiray weligeedba saanaynu haan jirnay weligeedba waan ka soo reyn jirnay weligeedba iyadoo sidaan aan sidan haan jirnay waa mustacmalaadka ummadda lagu jabsado wey haddii maanta daad qaado oo shalay haddii dab gubay oo dabkii mas-uuliyaddiisii ciddii lahayd la dooni waayey berina waxaad maqli doontaan hadduu daadkaasi galabta soo dhacuu dadka qaado iyagoo ku marmarsiyoonaya ilaahay baa keenay daadka waar ilaahay ma keenaadaa keeno dadka halka geeyo dhigi waayey meelihii u banaanaa geeyi waayey maxaad ilaahay ugu marmarsiyoonaysa qorshe xumadaada keento tal xumadaada keenta aan ku sii dhawaado dadka shaqaalihii waxay ka mid yihiin dadka hantida loo ururinayo waxa soo jeedinaya cidna ma necbin cidna uma cadhaysnin waxaana damqaysa mas-uuliyad darada meesha taallay haddana wax la qaban karaa in nimada shaqaalaha wixii aan reer ku tiirsaneyn ama xaasilayeen reerooga ku filan inta la diiwaangeliyay iyagana in wax la gaadhsiiyo lacagta halkan lagu ururinayo in sara lagu dhiso looma ururine in nolosha dadka lagu badbaadiya loo ururiye waxaan leenahay bal haddaad qorshe haysaan nala wadaaga qorshihii oo shacabka u sheega hadday 3000 qoys wax kaga gubteen kunku qoys ugu danta yar leh 500 ugu sii danta yar leh
بقولك هو قصي تنت يارل ولا وذاك شعبك الصومال لما بقول فلانه قيس البوح عندي عبس هنا انت ما إذا كمرتي كرنا وما لين ما إذا كمرتي واحد صوت جدنا يا وليت اللابل جم قادين سوق يلا يسكر ران تاع إبرعو بورما وتشاله أرجابو قلت لي عدني أنا والله غفت ضل كنا عدو بدن بوله يبيد هذا المعلم هاي لعكت عونه يان أي كلا دومنا يان لكن عدو قلت لي عدني أنا وارك يا مانت هدي أول تارجت جريت لي حرام حرمة برلمان كيوم بدع تويوكا ما أنت واحد برتين إنه شعب كل بابين كرو نلش بشعب كورنت ما أنت الله ولا قاضي بعلى ياشا ميال التوجي شغلو دي مسدي بس كقول رين ودوي كورين قبلني مواقع نقول إيه ودوي كورين كي بورمان وحري كبران وحري ما له فري وعي ما إن نقولين تد نلش واحد برتين كقف كمومي كا قلت له بشر لك موجود قنين ميانا هاي نسدد بالموت جدود إذا ماذا بورم الله قفليه بعلي بورم هو برعان برعان قفليه هو عرقابان عرقابان قفليه تلعب اللي جمع قادين وهاي كوي كبت بعدين فوق كلا عرم ميردوكا أي دولة دينو دو حارجي سودي أتكو يلب كو يو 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 انتو صعدة باقي قطب كلبات قد جاء وعنو صوت شهدين يا أرنت قرارور تلو مقعبي إنا يقرشوه فلو وداقان ومطا يو الدوية دبا الديوان العقوة حكوب بحنا سامر كان نظام حساب عركي سو ناقصي هاي وده فرن أتسمى يصير ومتى لو ذاكتو العقته ومتى لقوا عوني أو يسيب بدن ساه مركز تو اللي قوتهمو ينات معاش المعاش بدو ينات كردو مشو بدو ينات ده ذي نسي ستانا ويران يساي هل لقد ده يوم مرسين تهاي ده شرع وكل حذي وسارد ده أولا قلنا نقصدين بين هذا نقصدين تلصوق ونقصدي سي محل قمر بيا وعكرك أرنتا هرجيسة كذا عندك كذا بحياة. وعبا موضة قوات سلاد هاي ملا فرصة ضيعة ثانية سيا جن عصبة وجم موضي. وهاي مر كذا كشعب كيه وحسوا هرين ميل الجيم وياو. يا لعب تودي سوق هاي كبحان. طالما قارب بابا فرصة ضيعة جن عصبة كذا حركي ينسوي ديني. مع العون سب مقد دونا ولا أركي دونا نيكا. هل أركي كذا بيسوا ده نون هاي تنيني. هل كانوا بيني وده شوقي دونا نو يرونو كودا كي دونا ديل هاي لازم. وأنا سوت شيء دين يا أوكله صدق صدق كده لعقت صورة عيسى ويبدأ أنت تتكاين الجاردة مساكين ثابا وغمضن وحوجمضن إن وأنا ركية كمبيوتر دوب حيزيس بلاوي شركة دي أنا لوكال كية ولي جد باسمي أشينا حفيز كا وسهر دانوتو سينا ما كقولا لوتو سيا لغو أميني هذا ده أيا دوب سوالي دي الجروبي هاي حتى اللعين نسوق شو سوق لغو تسكرا إنا ما تهيوانا بيتو بيوك ترات كلا سيا سوى شهديني أساس سوق عالمي يلي نقودس أو فرانديس لوما تو شقيا سوى شهديني وانا كان لغو مستاري فيسن وانا باتكي تشاك ويلو ديك ما سوى شهدين شعب كرير سويمان لانا دوحة وراوح الله ولا ليال وان بحانا هي لوما بحالا عنو كسو بحا دوحة هدا دوني سان كوه بسدا محالي رادا ان محالي رادا ان بيرت حرية ديماتو كاليا كوكو نحسدا نيكي ديكور جوكسان لأرن كاليا كوكو نحسدا قروان كبنان كاليكو كان عصدا كاليكو كان عصدا قرروا كلام بنا ولا ما دول قاضي كريه قلب بيجي قوم حبيلي كريه إنتوا عاود أتصاب وصدع ودمان تيني ذي قاضو هذا هو كوي تقومي هذا هو قدر الله قدر الله نقول ما يصير ضيع عاد نقول إسا وأنا اللي سوي دين تونا لا تسألونا يوم أيدين عن النعيم لعقت أنا لباب بقول أو إنتوت ما عشورتي شعب يا ريت راشين هيستي وبريس هيستي أو شري هتدي ودي قبتي أيا أوكا تونا يا أيا أوفرمران لما بقولوا إن دوت بان كوي جينا يدو كنا تكور إنسان بالدنيا دت كرير سومالن إيه هذا عالم قاوش قيا إيه وضم هذا كل الدنيا دي هذا تجوعنا وحنا صوت شيء يا ورني والله بين تتكور هيسو صح حسابي وسكو جيناي هل طور لنا دافين مايو هل كاسك الشيء جينا هذا نون لون نبض إبران شكر سي بي تي في هرجيسا